السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبتي سود هذا ادونكم هالكستوك جوكتين وعنشور اوفيشيال جنال كان قد سعطه هدي اكو عصبت على جنال كسود هو كم بلالك فرق واحبض انا يوصو ذا هذا ان هذا كوارك دونت ان شاء الله ان عاوة حي ذي هاي عنشور حوغا مبروغي رأي ذي هايا الهي هرتون لمرجي كوده يا waxaan arkay arinkii cake si socdo oo marka dambeeso si darooyo xaalad adag si marayo ayaan halka aga jeeda marka caa waxa arkay in maxaa ku dhahaa in wiil kasoo hadlay sharban boy oo hadda si kris aku arkay in aan waxaan ku arkay si kris ahaan wallahi waxa soo qaatay in la ka hamidi bro in wiilku arkay soo sharban boy ka hadlayo laakin masii dabo bogli maali dhex hata darad miya maqana arkay asoo ka hadlay marka ilaa ka hamidiina shalay waa kasoo hadlay marka cimraan aan dhahay ilaa ka hamidi janaalkiisa ku qoran marka caawa wiilkan ayaa dilkee loogu geystay ma dhiman ilaahay waa ka badbaadshay laakiin xoogaa xaalad adag ayuu maraa ilaa ka hamidi ayaa kasoo qaatay bal ila daawado insha allah. soomaaliya heer waxaan marweynaa dadkii maaragtay hadla xataa afka kala qaadaan ya maanta waxaa waaye dhalinteen waxaale maxay usoo tahriibaysaa maxay juqaa usoo dardaraysaa maxay waxaa kor iskaga soo waalihaysaa maxay amar dhimasho ama nolol u leeyihiin ya wadankii haddii waxaa kor xataa ilmihii kasoo qaxeen dhalintii iska shaqaysanaya qaar youtuber noqdeen qaar waxaa koray in duubis noqdeen qaar waxaa kor dukaaman iska shaqaystaan oo ganacsato iska noqdeen looga daba tagay ee waxaa kor meel kastaba noogala horeey ya intay maanta ku badbaadayna intay ku badbaadayna wallaahi billaahi ilki ahay marisa kartid walaalahay aada u badan ayaa meeshaas ku nool aruuran waalid u ahay oo ku nool soomaalida dadka soomaaliyeed aan ka dhashaa ku nool ilaahay waxaan ka baryaa haqa inuu na tuso ilaahay waxaan ka baryaa inuu gacanta ilaahay ammaanada ilaahay na gelsho markee meel layskaga hiraayo male waa kaada maskiinka maxaa u hadashay afka maxaa u kala qaada afkee taas ti ka dhacda adduunka meelay ka dhacda ma jirto caalamka aan joogna annaka meel ay waxaa kur dhibaatadaas ka jirto waa yarta ha laysdilo laakiin tanoo kale gumaad caadi waaye gumaad caadi waaye gabdhihiyaa la gumaadooya maxaa ku dhahaa wiilashiyaa la gumaadooya oo aragta hada daraad hadda dhow labawii ka hor waxaa la dilay wiil ganacsataa meedkiisa jidcad layska dhiga aa laga soo qaada sida la rabo laga yeesha gabdhihiyaa waxaa kura soo fiiq fiiq waa aragteen dhibaato waxaa kura ay ka fakadeen ilaahay qoftaana wadkeed gadeen horta waa fakanaysaa hadda wiilkan oo kale 10 qofood allay ugu soo weerara u leh waxa nagu dhacay waa ka xumahay intaan hadlay dhegaysatay wuxuu tuhunka qabay inuusan toore sidan waxba sidanba soolana sidan dhibaatana uusan weligi geysan sidaa daraaddeed cabsi uu ka baqayay iyo dhibaato inay u geystaan uu ka cabsanayaba meesha muu soo dhigan fahante ya markuu sii hadla dhegaysada bal hadda wax yar bal asagaa sii hadlaa wiilka lagu shaabadeeyo wuxuu ahaa ku weyn idina laba calinaysan
dilayay dagaalamay dad badan baa laga yaabaa weliba dadka qurbaha jooga waxay isleeyihiin askar hadday hayso dhegeysada waa kana balan sheekada meeshaasaa maraynaa qabiil maa la dhihi karaa, keenya adeegsato maa la dhihi karaa, laaluushaa la siiy maa la dhihi karaa, ya maxaa la dhihi karaa isheeg. Dhalinta soomaaliyeed hadda haddaan kuwa meeshaa ognaa aga soo qaxnay, haddii aan waxaan kuri waddanka shasheeyo imaanay haddana oo iska ganacsahayno oo iska shaqaysanayno noogaladaa imaanayo xaggee aadna intee aadna wallaahi dhiiggeyga boqolku mara markaan arkay laakiin hamiido kusoo hadlay ciilka waxaa kuri asal iska kii hayayba waxaa kuri keen ka naxsanay oo keen waxa waaye annaka waxa waaye soomaali haddaan nahay ujujuju hal meelaa iskugu imaanaa ya inta aniga ila dhalata ama inta oo waxaa kuri aan waalid ku ahaa oo degan kaligood waxaa kontomiye gaaraya marka aada walwal aga muujiha hadda waxaa kuri meel kasta oo nimaado ilaahay inuu nagu ammaan gelsho horta ilaahay aan ka baryayna taaniya waxa waaye anaka soomaali haddaan nahay meelaa u socono maaqaan sabinu aakhirka anakoo na soo haayaa kow sabinu aakhirka anakoo naga soo bilowda adduunka la duubaa markii maaragtay oo adduunka markii la duubi rabo waxaa la yidhi qabiilaadka waxaa la yidhi labolaba layskugu diraa mogta qabiilka anakooba naga soo bilowda labolabadii layskugu diraa anaka waay sabin aakhirka anakoo naga soo bilowda marka ilaahay gacanta sareysa hana gelsho maalinkeenana maalin khayr qabo allah ka yeelo sababtoo ee waxa waaye waa dhibana ya marka maba kontrolka iga dhudhumayba no ciilka ahaay markii waxa waaye waddanka shasheeyo tagtan haddii lagaaga daba tago asalaa south african dhameynaysa ee waxaa kura maalinba waxaa kura saddex dil maalin laba dil maalin dukaan dhan oo waxaa kuri toban qofood ku jirto qarxi na yaryaraysahay hadda keenya hadda waxaa kuri ku amaa heli weyn wareer waay ya ganacsiga anaka u hayno ayaan horaan taga wallaahi waxaa kuri ganacsiga ee soomaalida ku leedahay ama guryaha ay ku leedahay waddanka inay iyada leedahay u qabtaa sida ay u degan tahay isliidi lagu sheegaya farkutirisay naqahaya dadka waddanka u dhasheen faraha lagu tirihaa balaasadan soomaaliyaaltan soomaaliyaaltan soomaali toban oo waxaa arkaysaa balaas oo xiriirto oo soomaalila ay leedahay boqol balaas aa arkaysaa oo waxaa kuri maanta eriile aa ka tirihaysa oo soomaali leedahay marka waddanka anaka saasaa umaal gelinaa haddana saasaa nagula dilaa marka ilaahay waxaan ka baryaa inuu gacanta sarayso ilaahay na gelsho miskiinkaana ilaahay inuu u booga dhayo laakiin hamiidi adayna shaqo fiicana haysaa ilaahay shaqadaada la jiro cimraan waa ku salaam insha allah qofti u baahan janaalka cimraanay ku jiraan kasoo daawato insha allah waa idin salaama saxaabteyda jawiga idin wacnaado habeenka idin wacnaado saqdhaha iga noo tahaana